Induhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu qaalisan ee Allah subhanahu wa ta'ala ku galaday ibni aadamka waana xubno muhiim u ah nolosha aadamaha marka la barbar dhigo xubnaha kale ee jirka Cabdikareen yare waxay doktoradu sheegeen in aan dalka gudhiisa waxba loogu qaban karin bal sareerkiisu ma awoodo inuu bixiyo lacagta lagu geyn karo dalka dibadiisa waxna loogu qaban karo Safiya Maxamed oo ah mas'uulka ambasada waalidka wiilkani gacanta ku haysa ayaa ka warbixisay xaaladiisa waxaana ummada muxsiniinta ka codsatay in ay soo caawiyaan wiilkan yar Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu yiri kuwiina xagga hoose joogo isu naxariista anaguna markaas ayaanu xagga sare idinka soo naxariisan doonaaye ana Allah salli ala Muhammad xayaba badan baa lagu deeyay xayaba badan baa lagu tijaabiyay kadibna go'aanka wuxuu noqday inaan indhihiisa xagga maxay ahayd qaybta hoose aanay ka rakibnay inoo sidii loogu talagalay aanay ka ahayn ay qaluuc jiro madama oo qaluuc jirnaa inaan indhihiisu wax arago oo in awood aan lahayn hadii indhuhu ay toosnaan waayaan oo ay sidii Ilaahay ugu talagalay halkoodi u fadhiisan waayaan aan waxba ka arki karin haba ahaatee intaas oo dhan wuxuu ku jiraa hadana waxbarasho dugsi hoose uu ku jiraa madarasad uu ku jiraa waa xafisan yahay quraan cadadkiisu ila 20 jis meelaha yahay masha Allah hadana waxaad moodaa intan soo weynaanayo inay ka sii kalba indhihiisa awoodu si yaraanayso oo uu ku dhiban yahay markaa inuu wax barto ay u saamixi laadahay waxbarashadiisa iyo maxaa ahaaday mustaqbalkiisa inuu sii wato ayay imanka u saamixi laadahay ugu dambeyn dhakhaatiirtii dalka waxay nagu la taliyeen inaan kanina dhaqtar dabadeed loo diro sidaa darteedna maxaa ahaaday qalliin indhaha lagu sameeyo meeshii Ilaahay u talagalayna si ay u fadhiistaan oo aragtiisa Ilaahay subxana tacaale ugu soo noqdo marka walaalayaal waxaan ahayna ugu qoystan yara waxaanu nahay maxay ahayd qaran awoodi karin wax dalka ka baxsan inaan wax ka qaban karno sidoo kale wiilka yar aabihi waanu weynay oo waxaan ugu dambeeyay isagoo 40 yoom jiray ayaan ugu dambeeyay aragtidiisa inta wax wara kamaanu helin geeriyo nolol muxuu ku sugan yahay marka Allahumma salli ala Muhammad waxaan muslimiinta sharafta la ka codsanaynaa taliya dabadba carabiya cajaba cid kasta oo muuqaalkayga aragta inay naga saacidaan ama ay naga caawiyaan ilmaha yar ee mustaqbalkiisii u soo korayo maxaa ahayday waqtigiisii ka kala dhaltaalmay iyo waxbarashadiisii inay naga soo caawiyaan si aanu dhaqtarka u geyno qof waliba indhaha uu garanayaa nicamka Ilaahay inagu siiyay indhaha qof walba uu garanayaa oo ilaahay aqli siiyay subxaanahu wa ta'aala walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa wiilka yar inay naga soo taakuleeyaan oo aanan awood u lahayn inaanu dhaqtar dabadeed oo maxay ahayd kharashaadkiisu nagu kacayo sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen walaal wixii aad awoodid ugu dir lambarada shaashada kaaga muuqda.